guddiga doorashooyinka qaranka oo dalbaday in loo sameeyo xafiiska madaxbanaan madaxtooyada Soomaaliya. Hooyo dhashay wiil 9 sano ku xirnaa dalka Tanzania oo cod soo dirtay dawladda federaalka Soomaaliya. Roobab dadkii dunyada ay ku diirsadeen oo saacadii tagay ka daayay qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Furitaanka kala fadhiga 8-aad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo dib u dhac ku yimid. Qaramada midoobay oo ku hanjabtay inay shaqo joojin sameyn doonto dhamaadka bishan Oktoobar ee inuu ku guda jirno. Soomaaliya oo ka qayb galaysa shir weynaha khubarada horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee wadamada iskaashiga Islaamka. Aqbaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Trump oo ku hanjabay inuu burburin doono dhaqaalaha dalka Turkiga. Warar ku saleysan xaqiiqada ka dhageysa mar walba warbaahinta codka gobollada dhexe. Idaacad lagu qabo kalsooni lahubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobollada dhexe. Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe. Intaasaad maqasheen qodobada warka habeen kuwada ugu door karoon ayaa hayeen saaxiibayaal caawa. Waa 8-da bisha 10-aad ee Oktoobar 2019 habeennimo 3:40 ay soo galeysa warkaas oo faahfaahsan caawa diyaar waxaa la ah wariyaheena Axmed Maxamed Xuseen. Axmed, aad baad u mahadsantahay Saadiq Cabdishadani. Saadiq Laki, haatanna saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dalbaday in loo sameeyo xafiiska madaxbanaan madaxtooyada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Saadiq Cabdishadani. Guddiga madaxbanaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in caqabada dhinaca shaqada ay ka haystaan xafiiskooda ay ku dhex leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare waxaa sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu baaqayso in si degdeg ah wax looga qabto dhibaatooyinka guddiga haysta. Waxa ay sheegtay baaxadda shaqada iyo xarunta lagu dhex shaqeeyo inaysan isku mid ahaynin, sidoo kalena aysan haysanin goob loogu talagalay in guddigu ay ku shaqeeyaan. Waxay sidoo kale sheegtay maadaama xafiiska ku dhex yaalla madaxtooyada Soomaaliya inay ku adag tahay dadweynaha iyo xisbiyada goobo ay ku soo booqdaan oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeya xisbiyada oo dhan. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaalla. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxadiisa. Xafiisyada aan ku shaqaynaynana ay aada noogu yaryihiin. Xiriirka aan dadka aan u shaqaynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aada u adkaatay isu imaashaheena iyo sahlanaanta isheliddeenna ay aada u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa guddigu dhul weynuu leeyahay cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan kale horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay iyadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas u heli lahayn, ay xoogga u saarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka ayagana inaysan indhaha iska tirin ay nagu caawinaan. Maalintii la aasaasay guddigan aan bilownay ilaa iyo haddana sidaasaan u sheegaynaa si xornimadeenna ay u sii weynaato, si shaqadeenna ay u sii weynaato, si muxuu ahaay xiriirka aan la leenahay dadka aan la shaqaynaynana ay u suura gasho. Waxaan codsanaynaa in xafiiskeenna iyo dhulkeenna naloo dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaar ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee dalka ayaa horey walaac uga muujiyay shaqada guddiga doorashooyinka qaranka oo ay sheegeen in ay tahay mid madaxtooyada Soomaaliya ay ku lug leedahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada dalka ayaa sheegtay in guddiga loo baahan yahay inuu yeesho xarun ka madax bannaan madaxtooyada Soomaaliya. Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan waxay sheegtay in ahmiyadda la siiyo sidii guddigu uu noqon lahaa mid ka madaxbanaan laamaha kale ee dowladda waa siday hadalka u dhigtay. Qodobka labaad ee taabanaya waxa weeye guddigu hadda waxay degayeen siday u sheegtay gudoomiye Xaliimo madaxtooyada dhexdeeda dad badan oo xisaabta ka midi ma soo geli karaan access uma laha
dhibaato xogaa ayaa ka taagan marka waxaan ku talinaynaa in gacan laga siiyo gudiga iyo anagoo dhan danba ugu jirta dalkii ee xisaabtaba in gudiga laga gacan siiyo dhulkii la siiyay ee u banaan ee hadda maxay haytay magaalada ku yaala siday u dhisan lahaayeen international community-gu haday gacan ka qabsiin karto tijaarta magaalada dadka lacagta leh waa kari karaan inay u dhisaan dawladda gobolka waa dhisi kartaa haddii ay farsamo samayso waxaa dantu ku jirtaa in gudiga laga saaro meeshan aanay xisbiyadu soo geli karin oo meel madax bannaan la geeyo ani hadalkayga intaasaan ku ekeynayaa saaxiibaday baan inta kale uga tegayaa hooyada dhashay wiil 9 sano ku xiran dalka Tanzania ayaa codsatay in loo sii daayo wiilkeeda hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Caanab Cali Faarax ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacan ka geysato sidii loo sii deyn lahaa wiil ay dhashay 6 qofood oo kale oo Soomaaliya oo ay sheegtay inay ku xiran yihiin dalka Tanzania dadkan ayaa waxay dowladda Tanzania ku tuhunsan tahay inay ka mid yihiin burcad badeed ee Soomaalida hooyo Caanab Cali Faarax oo la hadlaysay laanta af Soomaaliga ee VOA ayaa sheegtay in wiilkeeda uu xiran yahay 9 sanadood isla markaasina ay soo ogeyn xaaladiisa waxa ay iga xiran wiilkeeda oo la yiraahdo Farxaan Cali Cabdi wuxuu iga xiran yahay wiilkeeda 9 sano wuxuu ku xiran yahay dowladda Sasaaniya ayuu u xiran yahay oo la ii sheegay inay haystaan aniga wiilkayga lama hadlo mana iswareysano warna kama hayo waxa uu hadda ku sugan yahayna ma aqaano dhimasho iyo nolol hadda wiilkaas hadda la soo daayay baa yiri waa uu nool yahay hadda noo soo sheegay wiilkayga waxay ku eedeeyeen dowladda Sasaaniya inuu yahay burcadbadeed aniga ma garanayn inuu yahay in kale ilaahay og wuxuu yahay burcadbadeed ku eedeysan yahay wiilkayga wiilasha la socdo waa dadaw wiilkaaga goormaa kuugu dambeysay wiilkay waxa ay ugu dambeysay 9 sano ka hor 2010 iyo waxa ay ugu hor dambeysay 2010 iyo 2012 inay tahay wuxuu joogay Baraw wuxuu ahaa kalluumaysato Ismaaciil isagu joogana uu soo wacay wuxuu yiri hooyo Ismaaciil jooga kalluunaan Ismaaciil soo doonanay waana soo laabana markaas ay ugu dambeysay waxa ay ugu horeysay inuu xiran yahay 6 sano ka hor inaa xabsi uu ku jiray 6 sano ka hor aan maqlay marka 6 sano annaga lama aanan xariirin markii ka bacdi mana aanan wareysan karno waxna la soo xariirin ma aanan arag dawladda Soomaaliya dawladda baan isdaba mareeyay dawladdana hadda nagu horeysay markii farmaajo maxamed abdullah farmaajo la soo doortay ayaan ilaa haddana waan soconay oo waxaan raadinaynaa bal dawladdeena inay ma aragtay ilmahaas inay dhintaan iyo inay nool yihiin dawladdaas kala hadlaan oo ay raadiyaan aan wiilkayga ma 6 wiil la xiran 7 waay wiilasha 6 la xiran wiilkayga dhamaantood waa aqaanaa dad waxay ahaayeen kalluumaysata oo isla socda oo weligood ba isla kalluumaysan jiray maya kuma ogeyn wax aan ku ogaayo barcad badan lama kalluumaysata doon wadatay ahaayeen kabacdi waxay sameeyaanna ma aqaanaa ilaahay ayaa yaqaana xogta waxay soo gaarsay Tanzania horta Dar es Salaam ay ku xiran yihiin la yiraahdo xabsi weyn Dar es Salaam ku yaala ay ku xiran yihiin la xogta ummad Soomaaliyeed oo waxay soo gaarsiday oo Dar es Salaam degan ayaa kullay meesha ka maqleen sidaas calaaligeeda ku maqleen ay ugu soo gaarsiyeen saasan ku maqlay hooyo wallahi hooyo macaan waxaan la kulanay ma jirin dawladdan horteed aniga ma arkin dawlad dad la raadinayo mana aan maqlin dawladdan 2 sano iyo bar ay maaragtay si maraysa ilaa haddana waa soconay marka maagna la kulma xildhimaana ama madaxda raadiyana waxa waa wax oo albaab naga furaya waxna la hadlayo waa weynaynaba la kaateen wallahi hooyo macaan wuxuu yiri dawladda Sasaaniya ay haysato dhibanayaal aan tiibsha maaragtay ugu dhacday qasatan 2017 waa 4 kamid tiibsha ku dhacday wiilashu waxa waa sidaas hadalkii ugu dambeeyay ugu yiri wiilkay gudaha laga soo qabtay markii la qabanay doon iyagoo wataa la qabtay waliba doontiyana la gadiyo yiri waana lagu gubay waana laga qabtay ugu yiri markii oo ugu soo sheegay waxay maraysay ku dhaa meel la yiraahdo oo markii laga taga Kismaayo ka shishayso meesha ku dhaa badda ku dhaa la yiraahdo laga qabtay oo ay ku dhamaato annaga baddeenu ay meesha ay ku agtahay hadda meeshaasaa laga qabtay ku dhaa aan marayno ugu yiri ku dhaa aniga hadda ma gelin weli madahaan uma gelin laakiin badda ku dhaa aan joogno wallaahi waa suuragal inay ku biiraan waa noqon kareen wiilasha dhalinyaro waaye dhalinyarana magaalada joogta markaasna burcadbadeedu waa shaqeynaysa way socotay ma fahantay
aniga inkastoo aan hooyo ahay oo waxba hadda ka fahmi karin suurtagal waa barcad badeed inay ahaayeen sababtoo ay tahay facooda barcad badeed noqday kuwa kale si ayaga la joogaa barcad badeed ahaa marka waa suurtagal hooyo madaxda soomaaliyeed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo ummadda dhan inta noo dhaaratay oo madaxda waxaan ka codsanayaa horta nimankaas inay ka qayb qaataan sidii ay kusoo dayin lahaayeen ayaga waxaan ahayna noo doodi kara ama nasoo dayi kara maba la arkaba ayagaan sugaynaa ayagaan ka codsanaynaa inay noo soo daayaan wiilashaas furitaanka kalfadhiga sideedaad ee golaha wakiilada koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta waxaa ku yimid dib u dhac sida warkan uu ku faahfaahinayo saadaq laki maanta oo salaaseed ayaa qorshu ah inuu furmo kala fadhiga sideedaad ee golaha wakiilada maamulka koonfur galbeed ha yeeshee kulankaasi ma uusan dhicinin oo gebi ahaanba waa la joojiyey magaalada baydhabo waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo sidoo kale dhiggiisa dalka jabuuti maxamed cali xaamud kuwaasi oo doonayay inay ka qayb galaan munaasabadda furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka koonfur galbeed balse waa u baaqday warar aynu helayno ayaa sheegaya in sababaha ugu weyn ee kulanka u baaqday ay tahay inay socdaan qorshihii ugu dambeeyey oo muddo kordhin loogu sameynayo golaha wakiilada maamulkaasi taasi oo keentay in khilaaf isfahan la-aan uu ka dhex dhasho kulankana u baaqdo xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed qaarkood waxay sheegeen in madaxda koonfur galbeed ay isku raaceen in la kala diro maadaama xubnaha baarlamaanka koonfur galbeed waqtigoodii xilhaynta uu dhammaaday sidoo kale waxaa loo sheegay xildhibaanada waqtigood ugu dhammaaday laguna wargeliyey inay tagaan deegaanadii ay matalaada ku lahaayeen islamarkaasna ay kalsooni u raadsadaan shacabka si mar kale ay uga mid noqdaan xildhibaanada cusub ee koonfur galbeed roobab dadka iyo dunyadu ku diirsadeen ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay u ka da-ay qaar ka mid ah deegaanada gobollada dhexe ee soomaaliya mawliid macalin xasan ayaa warkan dhuusamareeb ka soo diray iyadoo roobka dayrta uu si weyn uga cortay degmooyinkii deegaanada galmudug ayaa xalay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudugu waxaa ka da-ay roobkii ugu badnaa tan iyo markii uu roobka dayrta bilowday roobkii xalay waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid a barakacyaasha ku nool magaalada dhuusamareeb qaar ka mid a barakacyaasha aynu booqanay ayaa ka hadlay saameynta uu roobku ku yeeshay iyagoo baaq u diray maamulka galmudug hay-adaha samanfalka iyo cid kasta oo barakacyaasha aanan haysanin meel ay ka galaan qoraxda maalintii ay dhibcida roobka ay u gargaaraan maadaama ay habboon tahay in loo gargaaro dadka aan waxba haysanin ka baqnay waxa uu gool weyn intaa nagu soo dima markii darbigu soo dimaakaso waa ka baqnay barxadda soo baxna roobka alxamdulilah maanta meeshaa dhex faran oo noo jeedin walaalaha muslimiinta magaalada dhuusamareeb u joog intaana qaan qabtaan oo na soo booqadaan aa noo imaada wax maanta naga haysana ma leh ilaa taar isaa kadib magushadana caruurta waxaa u baahanahay hay-adaha samafalka intaasa fiican noo qaan qabtaan aa u baahanahay oo na soo booqadaan noo imaadaan algadoomiyaha degmada intaa noo imaadana soo booqada wasaa maanta u yaalnana arkay aad i aad baa ugu mahadcelinayna qofkii noo imaada dhallinyarada saaka noo imaatayna aad i aad baasi ku mahadcelinayna sharaf badan naga mudantay roobanii da-ay galaloo balbaleen maylare joodarya biyo ka dhex jaraan hatiba maylare meelasa barini derbigahanii dumi halay biyo ku jarno waa kanin bari maylare ay fadaane dalii dibid muslimiinta dhuusamareebo dadka rogan walanin kuusama fadaan ilaahay idinkiis waxaan leenahay duruuf awgeed ayaa meesha kusoo kulmisay dhibaato badana meeshaan kala kulmeen xalay waa u jeedaan barwaaqada ilaahay uu keenay habeenkii ugu horeeyda ahayd waxay kala kulmeen dhib badan xalay 12 meeshaas lagama seexan dadka meeshaas ku nool gabar soomaaliyeeda ugu deeqday inay meeshaas isku urursaan oo ay u hooyadaan oo diriska la ah gabadhiisa ilaahay ka abaalmariyay dadkaasi ayadaa soo dhoweyday dad deegaankay ka mid tahay gabadhaasi gurigeeda hadda derbigan iyo labadan qol hadda aan ii muuqata u jeedaano intaasoo maqluuq ah ee xalay ku hooyadeen intan qoys tiradooda gaaraysa waay meeshaanayna ku nool yihiin wax ay dhaqaale haystaan lama arka marka waxaan leenahay maamulka degmada maamulka gobolka kulligood hay-adaha samafalka ka shaqeeya deegaanadan galmudug gaar ahaan magaalo madaxda ee dhuusmareeb waxaan leenahay waa dadkan dad masaakiina waa qaxooti waa adbs meeshaasay ku nool yihiin baahida haysta ilaahay ba xalay dabkooda lama shidin xalay dabkooda lama shidin intaasoo caruura meesha ku nool intaasoo maamooyin ah intaasoo sheebaab ah intaasoo maarata masaakiina meesha ku nool oo dhibaatadaas xalay u qabsata de kulley waa dareemaysaan naftaada oo kale ka soo qaad dhibaatadaas naftaada oo kale waxay ku dhacday ku soo qaad waa hooyooyinkiina hooyooyin la mid ah ilmihiina ilmi la mid ah ilmo soomaaliyeed way mas-uuliyadda kuwa idin ka saarneed way mas-uuliyadda kuwa ka saarneed idin ka mid tahay waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah ku nool magaalada dhuusmareeb
ganacsatada ururka dhalinyarada hay'adaha samafalka kullugood u soo gurmana leenahay dadkan dad walaalihiin way dhibaateysan biyaas meesh u jeedana xad ay ku dhaxseedeen dhax bariyeen roobku xal daday ilaahay ha noo siyaadiye waa u jeedeen meesh uu la akaa tankiisii aboodiisa kulli roobkaas banaankaas ay waafadhiyo ku deey labada qol waa ka baqeen ama idin ku soo dhacaan bayba ka baqeen derbi qaar waa u jeedana waa soo dumay bii markii ilaahay barwaaqaysi maato qaar kamir soo dumay dhalinyar meesh jeefto ku soo dhici gaaray derbigaas soo dumay hinina oo kaarkaysan marka aad iyo aad u mahadsantiin walaalahan jiraatiin idaacadaas noo soo gurmatay dhalinyaradaas noo soo gurmatay waxa dareen inay walaalahan muslimiinta ay na tusaan maamulka degmada ay noo gaarsiyaan oo hay'adaha noo gaarsiyaan isku soo taxluujiyay aad iyo aad aan kaga mahadcelineyna imaad mulid macna xasan dhuus maree Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa shirweynaha khubarada horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee wasaaradda iskaashiga islaamiga Mubarak Maxamed Shiqaadan ayaa qodobkan faahfaahinaya magaalada Jidda ee dalka Saudi Arabia waxaa lagu qabtay shirweynaha khubarada horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee wadamada iskaashiga islaamka iyadoo sanadkan Soomaaliya ay ka qayb gashay shirkaasi Soomaaliya ayaa shirkaasi waxaa uga qayb galay agaasimaha waaxda hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Ismaan oo ay weheliyaan kusimaha ergiga ergada joogtada ah ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ee u fadhiya iskaashiga islaamka ee loo soo gaabiyo OIZ Cabdiraxmaan Cismaan Cilmi iyo xogiyaha guud ee ergada joogtada Maxamuud Cumar Jowle shirweynahan ayaa waxaa looga hadlay sida ururka iskaashiga wadamada islaamka loogu abuuri lahaa madal loogu talagalay ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida islaamka isla markaana loo suurta gelin lahaa abaabulka iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed barnaamijyada hidaha iyo dhaqanka wadamada islaamka agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa sheegay inay jiraan warbixin la xiriira siyaabaha ugu habboon ee loogu goon gaari karo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida islaamka iyo sida Soomaalida hodan ay ugu yihiin goobo fara badan oo ka tarjumaya astaamaha taariikhda ah ee dalka islaamka oo ay u gudbi doonaan shirweynaha shirweynahan ayaa waxa uu daba joogaa taabagelintii iyo talooyinkii iyo waliba sidoo kale go'aanadii shir madaxeedkii wadamada islaamka oo 27kii bishii May ee sanadkan lagu qabtay magaalada barakeysan ee Makka al Mukarrama ayadoona shirweynahaasi uu Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaramada midoobay ayaa waxay ku hanjabtay inay shaqo joojin sameeyayso dhamaadka bisha October ee sanadkan 2019ka markale Mubarak Maxamed Shiqaadan Xogayaha guud ee qaramada midoobay Anthony Guterres ayaa sheegay in dhamaadka bisha October ay istaagi doonaan dhammaan howlaha shaqada ee qaramada midoobay. Xogayuhu waxa uu sheegay in wadamada xubnaha ka ah qaramada midoobay ay ka gaabiyeen bixinta qaraanka ay ku shaqeynayso isla markaana shaqadu ay ku dhowdahay in ay istaagto. Waxa uu sheegay in wadamada xubnaha ka ah golaha ay bixiyeen 70% miisaaniyadda qaramada midoobay isla markaana 30% la la'yahay meel laga keeno. Waxa uu ka digay inay sameeyaan doonaan baajinta kulamada qorsheysan dhimidda mushaarka shaqaalaha ee qaramada midoobay yareynta socdaalka saraakiisha qaramada midoobay iyo talaabooyin kale oo lagu dhimayo qarashka ku baxaya shaqada qaramada midoobay 37,000 oo shaqaalaha qaramada midoobay ah ayaa wajahaya mushaar dhimis hadii aan la helin lacagta isagoona sheegay in miisaaniyadda sanadkan 2019 ay dhexda ku dhacday isla markaana 30% ay dhiman tahay Dignitan Quatres ayaa waxa aysan saameyn doonin howlaha nabad ilaalinta qaramada midoobay ee caalamka Mahesh Kumar oo ah hoggaamiyaha joogtada ah ee dawladda Hindiya u qaabilsan qaramada midoobay ayaa sheegay in dalalka Comoros, Seitom, Principe iyo Somalia ay buuxiyeen shuruudaha dhaqaalaha qaramada midoobay xaqna u leeyihiin in ay codeeyaan hase yeeshee ay wajahayaan dhaqaale darro xoog leh loona baahan yahay in la caawiyo miisaaniyadda qaramada midoobay ayaa sanadkii gaaraysa 5.4 milyan oo dollarka Mareykanka waxaana 22% ka mid ah lacagtaas bixiya dawladda Mareykanka gudaha saaxiibyaal warkii abeenay xilliga aan kaga imaanayo codka gobolada dhexe waa naga intayna warkan war la aynaan ku kulmi doono waxaanu idin kaga tagaynaa sidaas iyo amaan Allah